xeerka howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland intii ogol inaanu saa ku gudbina gacantaata. Yaa diidan, yaa ka aamusay? Saasuu ku ansaxay xeerkan kaabista iyo wax ka bedelka xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka jamhuuriyadda Soomaaliland xeer lambar 3202 inaanu sidaa ku sii daydo inta ogoli gacanta ha taagto. Yaa diidan, yaa ka aamusay? Saasuu ku ansaxay, wabillaahi towfiiq.